Si loo sugo amniga guud ee doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedkaasi Galmudug, ayay Wasaaradda Amniga Gudaha dowlad goboleedkaasi waxay bilowday kordhinta khibradaha ciidanka ammaanka ee doorashooyinka. U kuurgelidda khataraha iyo difaaca muwaadiniinta Soomaaliyeed ayay u midoobeen askartan iyo saraakiishan ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaa oo loogu qabtay kulan lagula dardaarmayay difaaca ummadda Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah askarta kulankan ka qayb gashay iyo kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Gudaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in dhammaan ciidamada Soomaaliyeed ay u diyaarsan yihiin difaaca dalka, gaar ahaanna ka qayb qaadashada sugidda amniga doorashooyinka dalka. Maanta waa noo gabangabo tobabarkan wuxuu ku saabsanaa election security. Waan wax fiican ka faa'iidnaa umaleynaya insha allah. Kaligiis keliya maahane tababare badan, aan booliska u rajeynaynaa inay noo qabsoomaan. Midkan waa midkii aan isku baran lahayn, awalna kuwa hore waa umaleynaya inay kasoo wada qayb gasheen. Wax badan baan ka faa'iidnay, ciidanka booliskana wax badan buu casharadii halkan lagu qaatay uu maaragtay uu howlihiisii usii dhiirigelinaysa. Haddii la idmo, aad iyo aad aa u mahadsantihiin, aadna waan kaga mahad celinaynaa. Ciidanka booliiska oo halkan kasoo qayb galay ee ku saabsan arrimaha amniga iyo maaraynta ammaanka doorashooyinka, xildhibaanada dowladda Soomaaliya oo hadda socota dhex maraysa, ayadana in ay saraakiisha iyo saraakiil xigeenada nagala soo qabgaday barnaamijkan feejignaan gaara u yeeshaan sidii halkan lagu soo gudbiyeyna ay u fuliyaan shaqadaas waajibaadkooda iyo khibraddooda iyagoo raacahaya. Wasaaradda amniga waxay diyaar mar walba u tahay inay kala shaqeyso saraakiisha iyo ciidanka doorashada, waxayna selection looga baahan yahay iyo sharciyado iyo nidaam iyo la talin intaba diyaar baan la nahay. Deegaanada dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaana magaalada Dhuusamareeb oo caasimadu ah Galmudug, waxaa ka soconaya doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo lagu wado in lasoo gabagabeeyo 25ka Febraayo sanadkan 2022. Cumar Guxurbaynta, City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.